guddida doorashooyinka Soomaaliland waxay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku kala direen shaqaalaha ka qayb qaadan doona diwaan gelinta codbixiyasha sida faafaynta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Shayba Umar Kumishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco ka kala diray agabka iyo shaqaalaha ka shaqeyn doona diwaan gelinta ka bilaabmaysa deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo degmada Aynaba Maxamuud Daahir Jaamac oo ka tirsan guddida Kumishinka doorashooyinka qaranka ayaa ka warbixiyay qaabka ay u bilaabmi doonto diwaan gelintu iyada oo lagu rajo weyn yahay in maalinta bari ah ay ka bilaabmi doonto guud ahaan gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada degmada Aynaba waxa halka ka baxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Aynabo waxaan u sheegaynaa bulshooyinka ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Aynabo guud ahaanba inay isdiiwaangeliyaan inay soo dhaweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan u heelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020ka waxaan aad u dhiiri gelinaynaa dadku in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaan geliyo si uu guto xuquuqdiisii muwaadinimo waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban 3 degmo degmada Burco degmada Oodweyne degmada Buuhoodle iyo degmada Aynabo oo ka tirsan gobolka Sool dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaar garoobaan inay shaqaalaha ka shaqeynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhaweeyaan in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto in nabadgelyada la ilaaliyo in waa la tartamayaa cid kasta berito waxa la oranayaa meel hebla sidaasay ahay maanta yaan laga helin maanta yaan soo dhaweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelintu yuu kaa lumin cod baa lagu tartamayaa degaan kasta waxaa la ogaanayaa tiradiisa qof kasta waxaan ka rajaynaynaa inay isdiiwaan geliyaan waxaan uga digeynaa dadkii hore isu diiwaan geliyey lama diiwaan gelinay 3 qolo un baa la diiwaan gelinayaa dadkii qaan gaaray dadkii aan xilliga aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii 2 joor iyo wixii ka badan ku celceliyay intaasaa isdiiwaan gelinaya iminka waxaanu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada ilaa iminkana wax dhibaato ah oo ammaanka wax u yeela ku ah ma jiro waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgali doona goobaha diiwaan gelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada inay ilaaliyaan ummadooda oo si fiican u soo dhaweeyaan inay ku xisaabtamaan amba ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta amba sida nidaamka ay u sheegeen mas-uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda kumishinka qaranka hore aad ugu mahadcelinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas-uuliyadda isaga xil saareen Shaybe Umar Cismaan Somali Channel Burco